ururك شبان بيوت كواكد اللاعي قبل كبوهو اللي سيديد يلواتن كي بشي صدحا دي سند كان يولي كتش ربوهو اللي يديغانا كلاوكو حيران يدو حتى اوكوفا في تولوين يدقموين دورا وحوستاقا قبل كبوهو اللي dadka ugu badan ee bukaanada shubanku saameeyay waxa lagu daweynayaa cusbitaalka daryeelo ah goobta caafimaad ee ugu weyn gobolka Buurhoodle 12kii Abriil ayay ahayd markii ugu horeysay albaabada loo furay cusbitaalkan oo aamid uu gaar u leeyahay wasiirka caafimaadka Soomaaliland mudane Saleeban Ciise Xaglad toosiyay kadib markii ay soo bateen dadka xanuunku uu soo ridanayo sida ay ku warbixinayaan maamulka cusbitaalka daryeel ee degmada Buurhoodle dadkaas waxa gacanta ku dhigtay dhaqaatiir runtii cudurkan management kiisa khibrad leh wixii gacantayda soo gaaray iyagoo marxaladda A ku jira ilaa B oo aan critical ahayn way bogsadeen waliba muddo kooban ayay ku baxay marka waxa ma hadda iska leh tiimka dhaqaatiirta iyo isugu jira nurse-ka ee hospitalka ka hawlgalay una deeyay had iyo habeen inay badbaadiyaan dadkaas ay ku habsatiin biyo tan iyo xilligaasi la furay waxa cusbitaalka soo gaaray bukaan lagu qiyaasay 1600 oo qof kuwaas oo laga keenay deegaamo kala duwan oo hoos yimaada gobolka ilaa hadda tirada dhimashada ee la diiwaangeliyay waa 58 qof oo 16 ka mid ah ay ku geeriyoodeen iyadoo lagu dabiibay cusbitaalka daryeel dhexdiisa sida uu Star TV u sheegay Dr. Cali Xukun oo ka mid ah dhakhaatiirta ka hawlgala gobolka lama aqoon lama garanayn water app diyaariye saawx la simaana naftir waa kiisas un bugaagtiina ku aragno mooyaane indhahaana ku aragno 28kii ilaa iyo maanta waa xanuun socda oo la gebigii waa la seedaba meeshuu ka soo faafay ama resourceskii waa la tegey cusbitaalkana wuxuu noqday saldhigii cusbitaalka daryeel ee wasiirka caafimaadka shimaalada Soomaaliland Dr. Saleban Ciise Axmed Kaar uu leeyahay xilatu si lagu nalaysa dadku xilatu si inay qaadaan ninka Saleban Ciise kowaan channel uu shaqaystay dadko dhan iyo bukaanko dhan iyo dadko dhan oo duceynaya hay'adda saas waxay soo gaartay inay cusbitaalka dadka u soo furto inay shaqaale keento in ilaahay hadda ay in shaqaalaheedu joogo oo ka qayb qaato intii horena waxaan ku haynay cusbitaalka dhexe ee Buurhood meelaha aan had iyo jeer isha ku haynay ama cudurka dilaacay wax ka mid ah Buurhood la taabo magaalada Buurhood kow uu ka dilaacay cusbitaalka dhexe lagu soo bilaabay waa laga soo raray 12kii bisha 4aad baa laga soo raray wuxuuna yimid cusbitaalka wasiirka oo u furay albaabada loo furay baa yimid Buurhoodle town fartano uu ka dilaacay wuxuu ka dilaacay Wuruud MCH fartano uu ka dilaacay Wuruud buu ka dilaacay Xamlo Wareed buu ka dilaacay Dandan buu ka dilaacay Sool Joogto ka dilaacay Xeeran ka dilaacay Barfi oo kilinka uu ka dilaacay sideed ameerad baa waxaanu keenay shaqaale iyo gurmad toos halkan waa qaybta gargaarka degdeg ee cusbitaalka daryeel tirada bukaanka jiifaad bay u yartahay marka la barbar dhigo maalmihii hore waxa guud ahaan degan xaaladda cusbitaalka qaar ka mid ah dadka ku sugan cusbitaalku aan wax ka weydiin sida xaalku yuudu yahay ayay sheegay in ay adeeg fiican ka helaan cusbitaalka daryeel هم هذا إسكال سلام عن إنسان عقل توسي سبب بقول كم بقول في عيني أنت والله غفر ما نيا ولا قد تشين يا ولا دويني قفل بقول ليش ولا مقابل يا ولا ما نيا قفل حمود بقول قبول أمبار يا اللي قد دويني يا تدخل حمود كان متجع يا حمود كان شو كان عن ضعون تدخل ولا يجي نواشرة يوم كان ما تعرف قف بالله آسيا يوانو في عنا عن صور داري ساكا أنا يقول شو ما يو متلا يا صور شو كي متلا يبقى يبقى لهم في هاشا في رمضان لهم قيل هاي بيتوشي
degmad dhinacyo badan leh oo soo gaaray gobolka Buuhoodle kuwaas oo ay qayb ka yihiin dhalinyaro iskood isku abaabulay oo ka yimid deegaano kala duwan sida dhalinyarada geediga gurmadka abaaraha oo ka yimid degmada Hargeysa Samafale Maxamed Yuusuf Tiga iyo koox uu hoggaaminayo oo ka yimid Boosaaso iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo ka kala yimid magaalooyinka Laascaanood Burco Garoowe iyo Muqdisho kuwaas oo dhammaantood gargaar caafimaad iyo gurmad Soomaalinimo soo gaarsiiyay gobolkan Buuhoodle danka kale waxa maalmihii ugu dambeeyay gobolka ka daayay roobab la xad la kuwaas oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka taasi oo sababtay in la gaari waayo goobaha fufog ee uu ka jiro xanuunka shubanku Khadra Baarud Khadra Halgan Star TV Buuhoodle